Somaliyeed oo abwaanada halaaburada majaajilisa dhaqankana ku badisa Zahra Xuseen Dire Sacdi Kasoo Dhaweeya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت واحد فرح الله نظام كان عاوز سكون من أنا بقى كاجرين ولا الصومالية دقائق من وقى وربي السياسة بتصور فيه. كنت بقى الله الله الصومالية هم ما ما بيانا مقال مقدار مقال مقيم saa magaaladan ku joogna ama maraykan ku joogno isaa siyaasada uga maqannahay weli reer ahaay haddaamay way kala fog tahay qofka bini aadamka sidaa daay nimankii ka horeeyay hadlayeen tira wax ma tarto laakiin codkaaga la maqlo oo meesha wax lagu qaybsanayo aad wax ka joogto aadka muhiima tahay somaali waxa ku maamaha dariga ninka u dhow waa lafta kala baxa meesha wax lagu qorshaysanayo oo dowladda wax ku qaybsanaysaa dadka maqan tahay weligaasaasaad wax walba uga maqnaanaysaa marka runtii waxaan aad ugu faraxsanahay daahir inuu dadaalay iskuna dayay inuu hawshaas noo qabto asagoo ay ka go'an tahay soomaalinimadiisa iyo sida uu aad iyo aad u jecel yahay inuu dadkiisa ku talo. Marka runtii waxaan leenahay daahir uu ku mahadsan yahay magaca soomaali isagoo matalahaya inuu isku day suubiyo uu ka qayb galo inaan soomaalidu halkaa noo gudano. annaga marka shiliimaha waxaa nooga baahan yahay qofka walaalka ah sidaa tashriif ku sheegay qabiil iyo kala qaybsanaa xuma darayso markaad codka ku midoodo ayaad wax qabsan kadhaa qabiil hadduu wax taraayo waxaa la rahow biyaa la amaanuder biyaa day wax tarayaan aniga dabeed halaga furshiyo runtii soomaali haday qabiil wax tarayo annagoo dowladdu magac lahoo ilaahay xaalkeen ogyahay waa mid halkaa la keentay inkastoo hadda wax badan laga bartay. marka sideedana qofku markuu wax raadinayo waa inuu haaya maya sii qaataa. Daahir waxaan ku leeyahay haaya maya jeebka ku rido haddii haa kuu soo baxdo alxamdulilah wixii la raadinayo hadday maya kuu soo baxdana hasxumaynaad markaad ku talagashan inaad moodi inaa hesha labadaba. Dadka qaar waxaa jira markii wax raadinayaan haa kaliya inta qaata hadhow mayadaan ku qancin oo aad u dhibtooda marka ma fiica runtii oo kulligaa markaad wax raadinayso waad kula talinayaa murtii ama qof ka raadi ama dowlad ka raadi markaad wax raadinayso labadaa inaad sii qaadi waa muhiim haa iyo maya hadhow maya dhib kulama noqonaysa. Marka daahir waxaan leenahay isku daygaasuu bisi waa ku maasan tahay ilaahay inaa kuu guulay subxaana watacaalaha jagadaas aad raadinayso hadday khayr kuu tahay dadku binaadanka waxyaala badan oo jecel yihiin baa jira khayr u ahay. Marka daahir waxaan leenahay hadday khayr kuu tahay allah kuu fududeeyo hadday shan kuu tahay allah kaa hayo in shan uma ordayo. Marka waxyaalaha suugaanta loogu duceeyana badanaa afrayda loo tiriyo waa la hilaabaada marka waxyaaloo ducaan ugu dabadaraya haddii lahayna daahiro waa kuu ducay meeloo ku daa daahiro waa kuu ducay meeloo ku daa wadalka meeshaad degtaba daayin kugu xiftiyo wadalka meeshaad degtaba daayin kugu xiftiyo darajadaad goobaysana daayin kugu aqbalo darajadaad goobaysana daayin kugu aqbalo haddana waan kula dardaar maayadowga maqan haddana waan kula dardaar maayadowga maqan sidii daynkayna faray dadka ugu waaweyn sidii daynkayna faray dadka ugu waaweyn qabiilku waa na daashadee weligaa ka tur qabiilku waa na daashadee weligaa ka tur kibirku waa lagu duloobaya dabacsan kibirka waa lagu duloobaya dabacsan
شخصين ما تدت هذه وري كان تغسل نوره وحد الدم لوي كبطل سامو وحد الدم لوي كبطل سامو والله درجي يا دعني ما واحتار امين دعينو ابلغ اخبار ما سنتهاي وزارة سندري أو كلسي عجز كبار كلسي زارو أدهم ما سنتهاي وأنا هذه الرابع كذا في مارا بقول عيني سو وأنا تقدر مي سي داير على دور حفظت يا يوم مرتبة كجدا أكا نوفليا كوهدي ميوزيكا شبرلايز فاير نحتاج نوع ولي نوع كوحدة من نيمو بس ما راح يا شباب ليش معاه ما صار ما قصر منكم مرة حلوة انت اللي قال كوحدة راح نسوق لنا يا علي صومالية وكم مرة بتونا قونا ولا داير على دول كل يعني هل كان تاجن قفي قاع قوم برا ما في ريو إنه شو داير إلا ينوري لا تنسوا يا سلطانة from Virginia إلى يهلكن داير هذا ولا إري كسر كوبه وقف ده هذا أذكر لا ولا إري يوم كسر كوبي يا وحنا جانا الله إن تلاقي قاتل دور الشمس وحنا كسر لوين يا مستر داير حرني كسر لو داير